waxay waxa uu dhacay markii aniga aan soo marnay waqti dheer oo farabadan oo fiifiin aan gudbisanay aniga iyo dhalinyaro kale oo farabadan oo aan isugu jiray intana aan ahayn dad mataqaana dowladda taageero oo garab u ah kuwa si caadisan u taageera iyo kuwa si kale u taageeraba ayaa waxaa dhacday in markii gabagabada ay soo dhowdahay aniga laga reebay liiskii mataqaana tartanka u gelay xildhibaanimada. Sababta lagaga reebay maxay tahay? Maalmihii ugu dambeeyey oo xildhibaanimada soo xulay ayaa la isoo diray fariin lagu leeyahay adiga waa laga shakiyay, waxaana mataqaana la hayaa cadeymo inaad tahay qolooyinka mucaaradka. Bal hal iyo laba ka sheeg dadka fariinta kusoo diray. Ragga fariinta isoo gaarsiiyey dhahay waxaa lagu hayaa sawirkan ayaa waxaa laga helay Facebookada oo la baaray adigoo la soo wareen ninka xildhibaanka ah xildhibaan Axmed Maxamed Fiqi. Anigana waxaan u sharaxay in xildhibaan Fiqi aan ku kulanay meeshaas hotel Dayax shirkada xafad lagu daahfurayay buug oo qoray xildhibaan Cabdicaziis xildhibaan oo looga hadlayay taariikhda xildhibaan Gaafow ka hor ismaan noqon marka wax ila haddii xataa waxaan dhahay aniga xildhibaan Fiqi aan aqoon lahay ama aan la kufa wax in laygu celadeeyo ah meesha ma yaalaan. Waya marka xilliga sawirka aad la gashay xildhibaan Fiqi ma sanadkii aan soo dhaafnay gudaheed ba ama sanadkan cusub? Ha, waxa aniga waxaa jira rag oo gudbiyay oo dadka kala soo xildhibaanada u dhexeeya oo dhan xafiiska qeyraha shaqo ku leeyahay, laakiin xafiiska qeyraha inay wakiil ka yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha inay matalaan sheegto waxaa jiray oo xulitaanka xildhibaanadan ayaga dadka u kala gudbinayay dadka la qaadan karay iska aan la qaadanaynin. Waya marka lagu leeyahay waxaad sawir la gashay xildhibaan Fiqi goorma ayay ahayd oo heerkee la joogay heerka xulista xildhibaanada? Xildhibaanada markaas waxay maleysay gabagabo waxaan goor xilligii ugu dambeeyay oo waan habeenkii ugu raaqayay afar habeen kahor ayaa aniga fariinta soo gaartay. Waa gartay marka kadib markii fariintan ay kusoo gaartay oo lagugu yiri waxaad la gashay sawir xildhibaan Fiqi oo mucaarada, waan laga shakiyay cid aad u tagta ma jiraan? May may waxaan soo garay ma jira wax faahfaahin oo intaas arrimaha dhaafsan maysan jirin in la yu yiri aniga rag aan ku kalsoonahay oo ayagana mas-uuliyiina u dhaheen waan rabay in adiga maadaama lagu gudbiyo, laakiin waxaa lagugu helay sawirkaas shakaya dhashay sidaa daraadeed ayaa meesha lagaga reebay ayaa lagu soo gabagabeeyey. Intaas ka bacdina aniga wax doona siimaanan gelin maadaama aanan shir jacayl iyo dagaal iyo fawdo iyo mataqaana diyaar u ahayn iyo wax sheeg halkaas ayaan soo gabagabeeyey. Marka waxaan rabaa way intaadan gudo gelin arrimaha kale, cid ma jirta si gaar aad ugu eedeynayso in kursigaas ay ku dhaafsiisay? Maya jirta waxaasa dib ugu laabatay xubnihii oo ma tusta dhacdadan kugu dhacday xubnaha gudiga farsamada ama odayaashii aad ka soo jeeday ama dadka ehel kugu ah? Horta odayaasha aan ka soo jeedno waxaa fiican nidaamka sida ugu socdo in badan inaad fahamsan tahay ayaan rajaynayaa maadaama wadiyaha tahay. Odayaasha iyaga xulid oo rasmiya ma laha, odayaashu waxa weeyaan magac xuyaal bay ahayn intooda badan. Waxaa jiray odayaasha gudi ka hoos shaqeeyo ee mataqaana ragga la qaadanayo iyo ragga galeetood kala shaqeynaya ayaa jiro. Iyaga marka sida saxda ah marka loo hadlo wixii markaasi ayaa loo geeyo iyo wixii ayaga ay wataan odayaasha dad bay wataan laftigooda oo ayaga la yaxagal intaan baan wadanaa dadka ay wataan odayaasha iyo dadka ay wataan qorooyinkan mataqaana dalalada u ah xukuumadda ayaa isku soo ku celcelinaya dacyaas laga qaadanaya. Laakiin ma jirin wax la yidhaahdo xorriyad ay leeyihiin odayaasha oo mid lagu dacwo karo ama la dhihi karo safaa jirto, ayagu waxay ku leeyihiin waxba kalan qaban karo awoodna ma lihin. Waa gartay marka hadda waa ay dhacday in xildhibaanadii la ansixiyo oo la dhaariyo maanta, maxaad qorsheynaysaa kadib? Wixii ka dambeeyey walaalo warka ma ahaayo sheekada anigu markaas waa iskaan iyo jiray faraanka qaaday waxna siimaana barbaarin. Waya ugu dambeen maanta dhacdadaas ama maalmihii la soo dhaafay waa ay ku qabsatay, maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed, maxaasa dalbanaysaa? Waxaan kaloo markaas rabaa shacabka inaan u sheego inay kala saaraan haddii qofka muwaadinka ahi uu qalad u geysto shaqsi xukuumadda ka hoos shaqeeyo ama ku xiran, taas macnaheedu ma aha inay dembigaasi ay leedahay xukuumadda ama dowladdu ay leedahay. Sidaa daraaddeed wuxuu cadayn karaa in dalkaas loo geystay ayna u geystay dad noocaas ah oo xukuumadda ku xiran oo ama xukuumadda gacansaar la leh. Waxaa warkiiba boqol aan aniga aaminsanahay in
khaladaad fara badan oo dhacay iyo dhibaatooyin fara badan oo loo geystay dadkii musharaxiinta ahay ama dadkii wax doonayay in uusan ra-iisul wasaare khayre uusan war ka haynin faa'iido uusan ka ahaan lahayn in badan oo qarada oo dhacay oo arkay ogendiisa oo ku qabtayna oo isaga dhaafay xaaladda jirto iyo inaan waxba laga qaban karin sidaa daraaddeed aniga oo ah Ibrahim Xasan Xawaare waxaan ka tanaasulay arrinkaasi wax ayaan uqdadan umaana qabo cidna waxaana shacabka soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay kala saaraan ayna ogaadaan haddii la dhaliilo ashqaas ama dad ku xiran xukuumadda ama ka hoos shaqeeyo ama dalaaliin u ah ama ay hool u wakiisheen inaysan taas macniyada aysan ahayn wax xukuumadda ama madaxa sare ay ka warhayaan ama ay raali ka yihiin.